madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta qaabilay ergeyga gaarka ah qaramada midoobay u qaabilsan. Soomaaliland iyo Soomaaliya kulanay maanta wada yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uulka u qaabilsan ergeyga gaarka ah qaramada midoobay arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa markii uu soo gabagabeeyay waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland Mudane Saacad Cali Shire isagoo halkaasii kaga warbixiyay kulanka ay maanta wada yeesheen madaxweynaha qaranka Soomaaliland iyo ergeyga gaarka ah qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Saaka waxaa madaxweynaha ugu yimi ziyaaro rasmi ah wafdi ka socda jimcada qurmaha ka dhexaysa uu hoggaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha jimcada qurmaha ka dhexaysa Nicholas Haysom. Madaxweynaha way la kulmeen. Ujeeddada shirku waxay ahayd isbarasho ayay runtii ahayd. Waa markii ugu horreysay uu noo yimi laakiin iyadoo fursada laga faa'iidaysanayana waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiima oo ay ka mid tahay arrinka maxay dhahdaa ee nabadgelyada ama security-ga. Waxaa kaloo laga hadlay iskaashiga jimcada qurmaha ka dhexaysa iyo Soomaaliland. Waxaa kaloo laga hadlay amuuraha la xiriira wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo amuuro kale oo labada qolaba mataqaan ay danaynayeen. Shirkaas si wanaagsan buu u dhacay, si fiican oo qurux badan buu u dhacay una dhammaaday. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya, waxaana halkaasi kaga warbixiyay kulankan ay maanta wada yeesheen madaxweynaha qaranka Soomaaliya waliba waftigii u horkacayay. Thank you. I have had a good opportunity to discuss with the president the recent changes in the region. The challenges facing Somaliland, and of course in that regard we touched on the conflict in Turkerek, in particularly how that conflict can be managed to avoid any conflagration, any eruption of hostilities in the short term, and a long-term solution for that conflict. And we, of course, would also have discussed relations with Somalia. The discussions were candid, frank, and have been very useful. Thank you very much. Somalia Abdi Ahmed Karinle, Urbaintay Star, Magalada Hargeysa.